السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لمن أصحابته كسود وهذا حرونت بنادر ريسيرش كونسلتنسي يعني فاليويشن سنتر وهابين كاني لبعض برنامج كي سيمينار كا عن قادني إني معرفة كو قادني نبر تو بجدا يرير كمطغى نهريسيرش ميثودولوجيا حالي وحاسة بيني مع عن سوق قادني سلطة الله دورتي وحياة على غفيرنا يمر كتو بجدا دورنا يو الحمد لله حارجينا يا معرفة بدين كل نتفانتين لينكي عن سوق درنينا demarat in badan waxay ka mid ahaan aragnay falcelintooda iyo jawaabtooda ma sha Allah waxay u muuqatay 99% inaad aad u fahanteen dadka qaarkood hore uga fahansanaadaano laakiin intii de kulba xalana la joogtay xal naga fahanteena xalana aad iyo aad u mahadsantiin sababtoo ah dadna soo haadirina anagu wadi waxba idin ma fahansiineen waxa weeyaan sida aad nagu mahadcelinaysan ayaan idinku mahadcelinaynaa insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa in maaragta ay beach kan aad like saarteen oo follow gareysteen si maaragta programyada xigo ee aan qaban doono aad uga faa'iideysataan maxaa yeelay xaruntu waxa weeyaan isku xirka dadyo oo cilmiga hayo iyo dadka maaragta ay u baahan waliba qaab skillful ah maaragta in loo gudbiyo oo maaragta sida ugu fudud waxyaaba qaar waxaa jiro skills kala xiriira laakiin dadkii looga dhigo wax iska yara adag soo marka waxaan isku yaradaynaa in maaragta aan yara fududayno marka إن شاء الله تعالى هؤدي ملا آن إن أدماركتها هنا مو جنان إن أد لايك سارتو دمارتا صاحب لها تبيجك سئاد هدي لا يرادو أد ولا سعطو وحيابها ماركتها بيجك صوري هو مهم كا مارك خار عن ماركتها إذن بلا من دون هدي لا يرادو دي هو إكسبرتكو عبر برنامج هذا الحريرة سيدا معدكو بحيابا ريساتشكا iyo maaragta ay project management iga iyo monitoring evaluation intaba oo waliba si gaaban oo aad u fudud oo la soo qaymad qaana fududeeyay aan u soo bandhigi doono insha Allah ta'ala waxaan hore u galeynaa marka programkeeni ahaa sida loo sameeyo referencing awa hadii la yiraahdo waxaan samayn doonaa insha Allah ta'ala sida maaragta ay loo sameeyo referencing aan waxaan ka barano marka ugu horeysa horta waxaan baranaynaa applicant loo yaqaano Mendeley desktop sababtoo ah isaga ayaa wuxuu yahay midka aan isticmaali doono si aan reference u sameyno waxaa marka noo diyaarsan data book aan maarata qornay anagu oo chapter 1 qayb kamid ah ama chapter 1 ah then waxaa noo diyaarsan buugaagti aan data ka keenay hadii la yiraahdo xala waxaan malaynayaa in maarata aan structure ka guud chapter 1 aan dhismay kadibna halka aan ku joojinay caawana hadii la yiraahdo iyadoo data yar qoran tahay ayaan waxaan samayn doonaa maadaama to begin caawiye kaliya inaan sameyno reference aya waxaan samayn doonaa datada way noo taalaa buugaagtina meel bay noo taalaa then kaliya annaga waxaan u baahanahay inaan citation samayno waxa loo yaqaan referencing-iina aan diyaarino oo bibliography-ga aan diyaarino soo marka waxyaabahaas oo dhan waxay kala yihiin ka horu waxaan isku dayayna horta Mendeley muxuu yahay ama Mendeley desktop maxaa loo isticmaalaa okay Mendeley waxaa loo yaqaanaa waa software oo maaragtay free academic ah loo isticmaalo sidoo kale ahna waxa loo yaqaano cross platform يعني waxa loo jeeda Windows, Mac OS, Linux, Mobile, whatever oo ku shaqeynaya dhammaan operating systems kala duwan. Soo marka waxa weeyaan dhammaantood browser-adana sidoo kale uu ku wada shaqeynayaa ama badankood macnaa. So whatever anaga man leegin wan degsan doonaa maadaama aan isticmaalayna as desktop hadii la yiraahdo iyadoo web ahna waa la isticmaali karaa balse problem mara sida ugu fudud horta halka aan ka bilaabina insha Allah ta'ala waxyaaba kale oo iska imaan doona soo marka referencing-ga guud ahaan horta waxaan baranayna marka ugu horeeyso man leegi guud ahaan sida loo isticmaalo hadii aan fudeyo horta laba hab ayaa muhiim ah in aad caadiyan horta referencing inuu labada ka koobay inaad fahanto kadibna aan man leegi ku dabaqno soo marka anaga hadda uma baahanin referencing maxaa tahay I think ina fahansanaha sidoo kale uma baahanin maaragtay inaan reference muxuu yahay tables-kiisa maxay tahay de in halka aadno ujeedkeenu waxay tahay sidee baan maaragtay Mendeley u isticmaalnaa de maaragtay reference u sameynaa soo marka koow waa inaad taqaana citation waxa loo yaqaano sidoo kalena aad garanaysid waxa loo yaqaano bibliography hadii aadan garanayn isku day inaad yar ogaato de anaga marka sida loogu isticmaalo labadaasna loo develop gareeyo Mendeley anagoo isticmaalayna ayaan baranayna waliba qaybta desktop okay soo marka ugu horeeyso waxaan u baahanahay install plugin wax la yiraahdo inaan sameyno install plugin inkastoo ay ka sii horeeyso in marka koobaad aad soo degsato application loo yaqaano Mendeley desktop marka ugu horeeyso inaad ka soo degsato markii aad soo degsato waxaa ku fududaanaya marka inaad hore u dhaadacdo aad maaragtay account abuurato haddii aad account hore u haysto Mendeley aan aad login tiraado hadii marka oo maaragtay intaba ay ku sameysnaad
sida caadiga ah citation u galeyna soo marka labada uun weya muhiimada oo midna uu reference midna citation soo marka taa u galeyna laakiin technically isticmaalkiisa ayaa marka hore ayaa u baahan good install balaag in intaanan sameeynin sorry install balaag in intaanan sameeynin waxaan u baahanahay hal mar bal inaan aragno waxa loo yaqaan okay mendeleygeen hadaan u baahano caadiyan page kan tagayna din waxaan qoreynaa hadii la yiraado ama internetka whatever waxaan tagaynaa browserkii uu doonaba aaday hadda waxaan furanaynaa google chromeka din halkan waxaan ku qoreynaa mendeley desktop din halkaa ayaad maaragtaa siitee raacaysaa waad soo degsanaysaa soo marka anagu noo degsan yahay computerka maadaama uu noogu jiro noo raadi laabis mendeley good waka laakiin adiga halkaa inaad kasoo degsato ayaa lagaa rabaa okay mendeley desktop waxaan umaleynaa inuu kan yahay isagu window waa in halkaa kasoo degsato maadaama hadda aan operating systemka windowga aan isticmaalayno good noo fur marka aniga marka almost login ayuu ii ahaa uu ii diyaarsanaa laakiin for example hal mar logout aan ka dhaho sign out de sorry soo marka koowaad ee log aad mataqaana installation soo sameysid mendeleyga wuxuu ku keenayaa platformka sidaan ah ama maarata shaashada sidaan ah then waxaa lagaa rabaa marka emailkaaga inaad gashato sign in aad tiraad haddii uu hore kugu jiray haddii uusan hore u jirinna waa inaad soo register gareysaa deetana aa step scale ku weydiinaa sida magacaaga emailkaaga passwordkii day rati badan aad tiraado something like that aad maaragtaa soo sameyso soo marka anig mid hore ayuu samaysna kaa un baan gashanayaa walanwal okay good then sign in baan leeyahay very good wuu ii furmay halkaa markay marayso marka ayaa waxaan u baahannaa wax loo yaqaano in aan samayno install plugin install plugin-ka marka wax kale ma aha hal mar bal aan tagno install plugin-ka intaanan aadinin kan intaanan samaynin hal mar waxaan rabaa inaan tagno datada aan reference garaynayno chapter 1-kan wiya waxaan reference u samaynaynaa buwaagta aan ku reference garayn doonana reference halkaa bay ku jiraan dhammaantood waan ka soo qaadan doonaa haddii la yiraahdo okay waxaan rajaynaa in aad la fahmayo okay wordka aan reference garayn doono waa kan hadda sida kuu muuqato waxaan reference u yeeli doonaa waxyaabahan kale oo dhan iska xir adaa doontid introduction oo kale se reference ma laha soo marka hadda sida daatadan kaaga muuqato wax referenceya ma laha kan reference ma laha isagana statementigan kale tan kale ma laha tan kale reference ma laha kuwaayo idil ayaa waxaan rabnaa inaan reference u yeelno haddii la yiraahdo ilaa halkaa kuwan kale marka iyagana waa loo yeelaa laakiin list inta inaan samayn karno deetana hoos aan tagno ee aan referencigii halkaa kasoo gelino okay soo marka waxaan u baahanaa waxay tahay install plugin muhiimadeed inaan fahno sababtoo ah bontiga ayay noogu taagan tahay haatan soo marka hal mar waxaan samaynayaa si aad maaragta install plugin u samayso waxaa lagaaga baahan yahay haddii la yiraahdo wuxuu ku dhahay insert citation-ka saa u active garaysid ms wordkaaga wuxuu u baahan yahay in maarata install aad samaysid install saa u samaysidna waxaad samaynaysaa mendeley desktopkaaga ayaad login garaynaysaa alxamdulillah waa noo login garaysan yahay markii aad gashay kadibna tool ayaa tagee deetana waxaa ka tagaysaa maxay waxaad dhahaysaa install ms word plugin then wuu kugu xirmi doonaa saddexda steve ayaa maray ayuu ku dhahay okay ledaas go marka waxaad tagaysaa ku dhahaa tool kadibna waxaad dhahaysaa install ms word plugin deetana wuu kugu shumi doonaa laakiin aniga seen ku ogaanayaa inuu igu shubay inuusan igu shubnayn okay wordkan hal mar tag referency haddii aan tagna fiiri referency aan tagaynaa kadib halkaa eeg halkan wax ma dhaliin la yidhaha hadda kaagama muuqdaan citation an bibliography unbaa kugu qoran booska qaybta dhandhankaani tegi doontaa halkaana waxaan noo soo geli doono ma dhaliin wax la yidhahdo okay abkan ayaa nooga soo muuqan doono isla bigjirkiisaa ka arki doontaa haddii la yidhahdo then aan samayno marka install blaginkii tuulis aan tagaynaa kadib install ms word blagin baan dhahaynaa deeta muuqta inaa wordka xiriisid ayuu leeyay wordkan inuu xiro ayuu rabaa si u maaragta ahay uu ugu xirmo okay iska xir din wuu ku install garaynayaa
سو مركا سدا كوم موقتو بلاجن امين اي ام اس وورد و هو كداي وا انستول هدا ناو مركا ديبو نو بلابو حاتكتا داتادي ني شابتر 1 فور هدا مركا ريفرنسي هادي ان تاغنو ما دلي وا اركي دونا هادي لا يراد حرجينا انا لا سوتان very good reference tag then hadda maxaa arkaysa qayb dhan oo medley side leera ayuu ku soo galiyay qaybtan then marka halka ayaa maarta shaqada hadda ka wadaynaa hadii rabeed so marka hubi uu ku dhahay ms word keen oo maarta kugu xiran yahay si aad u hubisana reference ayaa taga sida aan ba sameeyney so marka waa inaad ka aragtid waxa loo yaqaan assert citation mino oo maarta ahay leh loogadii medley wuxuu kala jeedaa tan sirti citation ko calaamada maaragtay medley gale so marka sidaa u hubisid taa halka ay eegaysa good ka soo raada so marka asagoo sameynayo tool istagaayo install word blogging dhahayo din haatan marka wuxuu halkan ka galay wax loo yaqaan citation key inuu soo galiyo okay insert citation inuu sameeyo citation kulli waa la kala yaqaana reference wuxuu leeyahay qayb la yiraahdo citation iyo qayb la yiraahdo bibliography reference-ga labada ka kooban okay citation marka koowaad aan soo gashano citation waxa loo yaqaana qoraalka dhexdiisa for example hadii ABA aan isticmaalayno style-ka ah in ninka magaciisa iyo yeerka kala halkan laga soo muujiyo then qaybta dambe reference iyo dhammaystiran lagu soo muujiyo waa hadii aan ABA isticmaalayno American Psychological Association ka good so marka sidee u sameeyneynaa isagu noo tilmaamaya wuxuu leeyahay buugtaada soo wada dhigo then waxa tagtaa ku dhahay insert citation ku dhufo then wuxuu ku dhahay si aad u sameysita magaca halka kaga yeer deetana citation ka sida u soo geli okay ama buugga halka ka soo dooro ka sii gudub so marka sorry halka weyno taagan so marka taayarta aan sameeyno hadii la yiraahdo waxa u baahan marka koobaad marka anaga waxaan noo sameeyay data kala duwan amaara tahay background uun baahan reference weeri doona intan statement gooni reference gooni aan siinayna halkan ilaa halkan reference kala siin doona sida caadiyan bay ahayd inkastoo adinka aadna hada fahmi karin laakiin sidaaba u soo sameeyay intan reference kala ay leedahay kan reference kala ay u leeyahay kan wuxuu leeyahay anada anada reference kan ugu dambeeyay reference kale ayuu leeyahay soo marka statement-yadan gudaheeda ayaa waxay kala leedahay citation kala duwan okay kan koobaad marka aan u yeero halka ayaan calaamada geysanayaa deetana waxaan tagaa reference kadibna waxaan leeyahay maxay insert citation laakiin taa intaan dhihin halkan ayaa waxaan u baahanahay inaan soo dhigo wax loo yaqaan buug aan rabo inaan reference ku sameeyo okay let me go marka buugta halkan ay ii wada yaalaan good globally so marka sida ku muuqato background keenna wuxuu leeyahay qayb globally ah ilaa iyo halkan global ayuu ka sheekeynaya title kan then qayb labaad oo in Africa iyo qayb kale oo in Somalia so marka globally marka la joogo ilaa shan buug oo kala duwan ayaa ka kala keena datada statement koobaad buugaan ayaa ka keena so marka ii soo qaad ama koob soo dhe ee halkan ku soo deey so marka waxaa jirta sidoo kale info record duwan loo sameeyo laakiin aniga folder uma baahni aad halkaan iska dhiganaya wax problem ma laha so marka buug waa ka halka uu isoo galay dee waa ku dhufanaya waa kana buugaygi abstractigiisan korka arki kara hadaan doonan xaq waan ka fura karay laakiin ma dhaleegay marka dhexkeena sidaan ayuu muuqanaya good so marka waxaan sameynayaa dilay iraado xogta yarta ayaan qaadanaya right click aan leeyahay copy si aan ugu yeero macnaha oo buugan aan maartahay citation ka gudaha ugu yeero sida hadaba sawirka arkeen so marka waxaan geysanayaa calaamada waa statement-iga koobaad ayaa la dhaasoma halkaan ayaa calaamada geysana intaan waxaan rabaa inaan reference u sameeyo halka calaamada ii dhig marka good deetana waxaan leeyahay insert citation reference aan taga insert citation ayaan leeyahay deet halkaan ayaa waxaan ku leeyahay control paste ama ma aragtahay paste ayaa halkaan ku leeyahay buugii ayaa halka iga soo muuqanaya hadii la yiraahdo ma aragtahay yilay ma dhaleegayga so marka kaaban okay leeyahay deetana good wuxuu isoo saaray marka citation key oo nadiif ah sida ku muuqato citation ka wuu isoo gala very good then marka waxaan sameynayaa kaba soo qabo hoos dheeraan taga last oo kale for example page cusub aan ku daraya inta marka waxaa loo yaqaanaa citation citation ka koobaad sidaaba ayaan ku soo geliyay then waxaan sameynayaa ama aan u tan ku daraa ka iska daa citation ka labaad ayaa hadana mar labaad
waxaan isku dayaya inaan soo gashto. So marka hore waxaan u sheegnay ilaa halkan inay citationka labaad tahay, waa statementiga labaad ee globally. Okay, buuggaasna wuu noo diyaarsay isagana halkan imaw. Okay, globally tag buugga statementiga labaad waa kan, kan soo qaad. So marka sidii marka hore aan ku keenay iyo taana waa anada case, laakiin hadda maadaama reference un aan qaadanayno inta unbaa ubaahna. So marka buugga labaadna waa kan, si aan xagga kaga soo yeero qoraalkan yarka ayaan qaadanayaa, waxaan leeyahay copy. Let me go marka waxaan imaanayaa, sorry, halkaanaan imaanayaa, calaamada halkaa baan dhigan, intaaba waxaan rabaa inaan u sameeyo citation, halkaa calaamada ii dhig, aan rabaa inuu ka soo muuqdo citationka, then reference, deetana insert citation ayaan ku dhufanayaa, halkan ayaan control waxaan ku leeyahay, ama paste ayaa halkaa ku leeyahay, then buugga ayaa uun soo muuqanaya. Laakiin marka koowaad ayaga dhan ayaa soo muuqan kara. For example, haddaan hal xaraf taabto kale kaba soo qabay D oo kale, sorry, hal xarf ayuu ku jiraa, oo kale. Hadda labada buugaa soo muuqanaysa oo labaduba tiilay maxay? Bibliography-ga. Laakiin kow ka ahaa buuggeygii, kanu ka ahaa. Laakiin si taa aan u xaqiijisto, halkan control V ayaan ku leeyahay qoraalkii yarka ee xagga aan ka soo qaaday, si buuggaas oo buugga u yahay si toos ah ugu soo qabto. Then okay ayaan leeyahay. Then citation-ki labaad ayuu soo geliyay sida halkan kaaga muuqato. Ninka odaga 2016-dii buuggaan qoray. Then statement-iga saddexaad waa tan, halkan ayaa waxaan ku sameynayaa citation-ka xigo. Citation-ka xigo buuggiisii aan doono marka. Sorry. Buuggiisii, okay, globally statement-iga, sorry, Smith statement-iga saddexaad, yes, waa kan. So marka ii soo qaad, halkaa ii dhig, very good. Then marka waxaan sameynayaa, okay, sorry, kan wax yar baa ka qaldan, but waa qaadanaynaa insha Allah, kubi noo dheh. Deetana halkaa calaamada noo geey, deetana waxaa tiraahdaa insert citation, kadibna control ama maaragtay paste halkaa ku dheh. Okay, there is something wrong. Waxa qaldan maa soo qaad. Copy soo dheh. Insert citation. Paste. Very good. Deetana, okay. So marka buuggii xigeena waa kaa, citation-kiisa wuu ii soo gala, sida kuu muuqato. So marka laba referensi unbaa ii haray, midna intaanoo dhan ayaan citation u sameyn. Good. Waxaan leeyahay marka halka calaamada ii dhig, deetana insert citation soo dheh. Laakiin maxaa iga maqawli inaan buuggii soo xareysto. Waa statement-iga afaraad. Okay, buuggeeda ii soo qaad. So marka kow aad sameynaysid shaqadan, data walba aad soo qaadanaysid, ama background joog, ama chapter 2 joog, qayb walba, section walba, statement walba waa inaad buuggeeda meel dhigtaa, si aad utaysan kaagaa qasmin buugga kale. Okay, kan ayaan haddana waa buuggan buug ugu dambeeya soo dhignay, kaa haddana koobi ii dheh, si aan xagga kaga yeero. Denna waxaad sameynaysaa cert citation ayaa leedahay, calaamadu ii taal halkii aan rabay inuu ka soo muuqdo citation-ka. Deetana halkaa ayaa control V ku leeyahay qoraalkii yaraa watay. Maasha Allah, denna okay dheh. Very good. Abu Xasan iyo Asari iyo asxaabtiisa ayaa buuggan qoray, ET oo la eryay waxa weeyaan, iyo dhammaan asxaabtiisa. Isaga unbaa wuxuu ahaa ninka koowaad. Laakiin then marka statement-iga xigtana halkaa ayaan soo dhigi doonaa, waa statement-iga shanaad ee in globally. Then ii soo qaad buuggeedii statement-iga. Okay, waa kan. Come on. Deetana iigu soo dhex day Manileyga. Good, waa kan. Ninka odaga weeyaan. Deetana ii soo qaad daatadiisa. Pakistan ayaa laga qoray hadalkan. Then waxaad samaysaa halkaa calaamada dhigo aad rabto inuu citation ka soo muuqdo, insha Allah. Deetana waxaad tiraahdaa insert citation. Right click, denna paste kuli halkaa, waa inuu search karaa ayuu rabaa buuggii. So marka buugga halkaa waxa qoraalka loo dhigay wax kalama ahane, inay ku kala duwanaadaan waa macnaha, sababtoo ah qoraalka yarka oo soo qaatay buuggan ayuu maaragtay kasoo dhex qabanayaa Manileyga. Laakiin haddii aan mataqaanaa qoraal caadi iska qoro, waxaa laga yaabaa wixii waxaan qoro dhan buugga uu ku dhex jiro halkaa Manileyga dhex yaala inuu soo qabto. So marka aniga qoraal waxaan kasoo qaadanaa, den halkan ayaan ku search karaa inaan soo qabsado. Good. So marka hadda globally waxaan soo gashtay ilaa iyo shan referensi. Waxaan rajaynayaa in maaragta intaa la fahmo. I mean ilaa shan citation. Waxaa ii dhiman marka inaan sameeyo waxa loo yaqaano bibliography-gii. Referensigii wuxuu ahaayaan dhahnay qayb citation ah iyo qayb waxa loo yaqaano bibliography ah. So marka bibliography-ga sidee loo soo gashanayaa marka. Bibliography saa usoo gashatid markii aad dhamaystirto citation-ka, inkastoon weli dhamaystirin oo in globally bis aan sameynay din
aymin global ayaan sameynay in Africa in Soomaaliya noo sii dhiman mararka qaar jabtartu hadaan haysano marka iyo daadadiisii wixii idil baan oo dhiman laakiin mid walba gooni oo soo gashan kartaa referensigiisa ama bibliographigiisa soo marka hadda 5 xabbo ayaan soo gashanaynaa hal mar then global aymin in Africa iyo waxaan ku sii daraynaa hadii la yiraahdo wax loo yaqaano in Soomaaliya ilaa iyo maarata inta aan ka haysano statementyada good bibliographiga marka isagana sii loo soo gashtaa waxaan tagaynaa marka reference ayaa tagay ayuu ku dhahay deetana insert bibliography ayaa ku dhufanaysa laakiin taa waxa ka horeeyso marka hore inaad sameysato referencing sababtoo ah referencing ee bibliography waa xogta ninkan iyo yeerka bisa halkan ka muuqdo sida ku muuqato ABA style ahaan halkan oo ABA uu kaaga dooran yahay wax kale ma aha waa kan American Psychological Association ama ABA soo marka kaaba waxa la rabaa marka ninka magaciisa iyo asxaabtiisa macnaheedu inuu asxaab badan la qortay uun baa muuqato laba kutub afartan buug aan qoreen laakiin bibliography wuxuu sameyn doonaa ninka magaciisa oo dhammaystiran asxaabtiisa magacyadooda yeerka buugga magaciisa halka laga soo publish gareeyo journalkii DOI-giisa DOI-ga kulli waa arki doonaa isagana waxyaabahaas oo dhan oo dhammaystiran ayuu soo muujinayaa insha allahu tacaala soo marka aan reference sameyna marka hoosna gey okay very good then halkan waxaa tiraahdaa reference soo marka title walba xalabaatan soo sheegnay inaan ka dhigno wax loo yaqaano head 1 waa duu titleka koobaad yahay so then waxaan sameynayaa marka reference tag deetana waxaa tiraahdaa insert bibliography kulli waxaan rajaynayaa in la arkayo halkaa ku dhufo then waxaan ku soo gali doono inti citation waa ka 1, 2, 3, 4, 5 nin walba hadda ay citation-kiisa gooni u soo sameeyo waxaan isticmaalayna style kan loo yaqaano American Psychological Association okay soo marka maxaa meesha kaaga soo muuqanaya Abu Hassan Asari iyo imaarata asxaabtiisa oo dhammaystiran magacyadooda sanadkii uu maaragtay soo publish gareeyay buuggan iyo buugga magaciisa iyo maxay waxa loo yaqaano journalkii lagu soo publish gareeyay iyo sidoo kale DOI-giisa oo loo yaqaano Digital Object Identifier oo ah buuggan in maaragta hadii loo baahdo in qadka laga soo raadiyo halkii laga helayo ama maxay directory uu yeelanayo okay oo journal ka city uu aqoonsan yahay good then waxaan sameynaynaa hadii la yiraahdo inaan ku soo darno citation kale korno cid marka in Africa iyo Soomaali wixii noo haray ayaa isku dayna inaan ku soo darno okay then waxaan sameyn doonaa insha Allah ta'ala in Africa nakeen okay in Africa ay koonta statement iyo anada statement hadii la yiraahdo statement koobaad ayaan soo gashanaynaa hadii la yiraahdo citation keda waxaan tagayaa marka buuggeeda inaan soo geliyo weeye marka koobaad waxaan sameynayaa in Africa statement koobaad waa kan buuggeeda iyo soo qaba marka kaas soo daragaray then waxa ku daro gareysaa maaragtay abka dhexdiis good halka dhig waa kan buuggii then waxaan sameynaynaa sidii balantuba ahay title uun baan koobiyeenina geeskan bidix eeg I mean den koobina okay waxaan leenaa marka calaamada waxaan noo dhigtaa halka uu ka soo muuqanayay alxamdulillah way noo taala then reference tag insert citation kadibna halka waxa ku bisti gareysa qoraalkii aan soo qaaday very good so marka laba buug soo booday I don't know what's wrong kan dambe inuu yahay ayaa rajaynaya kama noo qoraalkaas uu ku dhex jiray sorry okay noogu yeer marka very good ninka odaga marka xogtiisu wuu soo booday marka hoos hadaan tagno marka la insert bibliography inaan dhahno uma baahdo sa rajaynayo ama sida aan ku ogeynba good 1, 2, 3, 4, 5 waa ka 5 cabay ahaayeen kiish lixaad ayuu kusoo daray waana kana ninka odaga soo marka sababta ugu hoos mari waayo waa maxay wuxuu sameynayaa wax loo yaqaan alphabetical order sida xarfuhu kala horeeyaan ayuu u sameynayaa automatically good sii wad marka waxaan sameyn doonaa marka hadana in Africa is sii wad citation kama u sameeyay then halkan citation kala u sameey good waxaan sameynayaa marka again waxaan doonaa statement-iga labaad iyadana way calaamadeysan tahay in Africa marka inta lagu guda jiro statement-iga labaad ayaan haystay buuggan ayaan ka keenay ii soo qaad iigu soo daa madaligi good waa kan markuu soo galo hore ay ka qosanaysa then u yeer qoraalkiisa koobi soo dhe si aan xaq uga soo yeero very good calaamada halka way taala filan alxamdu then insert citation dhe deetana halka control في اما واخا كنت تراها ما هي سوري بس رانك بس هيك there's something wrong yes something okay good welcome then okay then
اوكي نمنكاس وديهاشا لبدا نين اه ايا لبدا كنت نصيقال كي قرأ استغا مركو عقو كنو قرأ يا بوغي اما الرفرنسي جي تطبات كو لبا سدح افر شان ليه تطبو سو مجيتي تسو مركو نيكو قدن بي وحاو مالينا واكن ويو something like that لبدا كنت نصيقال كي قرأ وكو كاد تايتل كيسي هروا سو عبرك then in Somalia اوكي نوسو عيلي لا نوع الفرنسي جريني قلب اللي هل كانوا كويكا good in Somalia مركا هل بوجا سيدات هيس ككيني هل كها يعني سيتيش كيس صار جناي لكن بوجي إيه سوق أبو مركا كويبل okay in Somalia هل statement ويان إيه سوقات ديتنا هل كانوا سودي إن شاء الله yes وكابوجا محمود لقى قري ويان نكا محمود أو قري تاسف عن ورك دونا دين وير سرت سايتيشن له قرال كو سوكو بيستي هلكا بيستي كو ده دين واكا بوغا لو يقان ذا افكت اوف موتيفيشنال امبلوي برفورمانس كي ستادي ان رموت صوماليا كا اوكي كو ده دين نكست سو مركا محمود اي اصحاب تي سوي بدينين هلكا نو نوغو دمهستر دونا مي محمود واكن سامرينايو محمود يو هبلكا سي دي ابراهيم يو او جي دا ريفرنسي قايبتا ويان أكا يحسين يو جامع محمود يو something like that تو بيجودنا واكا كي استادي جود ورمود مقدش الصوماليا جورنال كان انترناشنال جورنال اوف ديفلوبمنت ريسيرش يا لوسو داعي واكو كا سو مركا الا سديت ريفرنسي او كلا دوان اي هلكا كو سميناي مركا اوكي هلكا سبيس كسر فيري جود وحرجينا يا مركا ان انت سي فيعن لو فهمي جود حسمين دونا مركا هاد دقابك او نو دوران ريفرنسيغا حاويان اي بي اي ستيل سو مركا دادك خارو حلقيا با اني كويرا وررسيين مركا خار اللي يرادو اي تربل اي ستيل كاسوليك اما اللي يرادو اي بي اي كاسوليك اي بي اي انو فاهم بوايا مركا خوفكي اي بي اي وحوين ماها مركا من اللي استعمال ايسو كليوا دورشو اوكي هل كان او كالي فوق سامبل سيدو كو موقت ستيل اي كو قرانتا ايات فريسا اي بي اي ستيل هكا ايا كدوري و امريكان سيكولوجيكال اسوشيشن edition key to the bad good ka umba doorane den okay intan oo dhan oo kalena waa wada references sidoo kale waxa jira noocyo kala duwan hadda kama soo qabo waxaan sameynayaa inaan doorto IEEE ego kala fiiri waa asaguna waa mid ka mid ah citationada la isticmaalo badana IEEE ku dhufo muxuu sameynayaa fiiri halkii markii hore ee maaragtay oo u qoraa qaab uu qoraa uu kasoo guuray muxuu sameeyay number ayuu soo qaad sidoo kale citation kina numberada ayay noqonayaa sida ay u qoraanayaan fiiri hadaa halka waxaan ugu qoraynin magaciis iyo yeerka ugu qoray buuga halkaan sidoo kale halkaan sidoo kale halkaan sidoo kale laakiin hadda muxuu sameeyay number numberkaas ayaa wuxuu isku match gareynayaa maxay halkaan datadan iyo datada xagga ayuu isku xirayaa hadii la yiraahdo good hafilaya marka falla alhamdu in aad iyo aad lay fahmay hawiyan maaragtay asharkeena inta ugu muhiimsanad inta ay ahayd referensigaana si qurux badan ayaa u sameeynay waa sidaa isleeyahay sidoo kale sorry waxaa dhimaan hal mar ina for example sorry DOI gaan oo kale for example aday waa sharxi rabay sorry DOI gaan oo kale fiiri hadii aad u baahato buugan saxanshidiisan la eego inta uun baa la qaadayaa dinna waxa la geynayaa maxay qadka ayaa laga soo eegayaa waxa marka ay u badan tahay in la helo sida caadiga macnaha soo marka hal mar ABA ga igu celi good so marka hal xabo kamid ayaa DOI gi sa qaadaya then buug in la soo helo ayaa raba hadii la yiraahdo kama soo qabanin kaan oo kale intaan aan qaadanaya directory gan then waxaan leeyahay intaan ayaa qaadaya copy ayaan leeyahay page ka ayaan tagaya halka ayaan ku bisti gareynaya kadibna waxaan leeyahay enter bal inuu geeyo journal ka buuggaas yaalo kadibna aan search garay karo wax loo yaqaano ama aan maarata oo si toos ah ugu soo saari yes buugu waa kana waxaa la yiraahdaa sida ku muuqato waa qaybtii in globally aan kasoo qornay sax xusuusataan Pakistan ayaa laga qoray waa ku ka cunu ka koobay wuxuu ku saabsan yahay aha titerkiisa waa ka motivation and employee performance impact ee iskuulay so marka abstractive uun baa halkan kaaga soo muuji laakiin full PDF aad u baahan tahay ku dhufanaysa kadibna buugii aan data ka soo qaadanay iyo data aan soo qaadinay oo dhameystir waa kan ayuu halka ku keenay so marka been ma sheegi kartid macnaha waxa aad iyo dhan waa automatic laba kooto afartii ayaan la qoray sidaad arkeysiin xogtiisu waa taa kor ku qoran
iyo ninkii qoray intaba dhammaanteed haashim samir waa ka waa kii hadda halkaa ku qoray soo jeeda samir haashim yani wuxuu sameynayaa magaca uu dabar gedinayaa wuxuu sameynayaa maaragtay haashim samir meesha ay last name ka soo qaadanayaa waa habka loo qoro soo marka citation walba i mean doi walba sida ay maaragtay u sameynaysa dilay yiraado sidoo kale mararka qaar waxa dhacayso inuu san lahayn isagana qaab gooni ah oo maaragtay doi lagu soo daro ayaa jira maaragtay ayadana insha Allah ta'ala wunday ayaan arki doonaa insha Allah ta'ala aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa noo hamiin dambo iyo maaragtay data collection by online